iyadoo maanta ahayd maalintii afraad ee doorashooyinka isku sidkan waa madaxtooyada iyo weliba ururada isla markaasna ahayd maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka talawadaaga ee waxa kumanaan ka mid ah taageerayaasha ururkaasi si ay gabi ahaanba isugu soo baxeen sharciyada waaweyn ee ku yaala magaalada ceergaabo iyo weliba deegaanada hoos yimaada gobolka sanaaga degmada garada gacaale feyn baran iyo weliba magaalada ceergaabo waxa kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka talawadaag saaka wuxuuna wadooyinka waaweyn ee magaalada ceergaabo iyagoona socdaa luuga ku dhexmaray magaalada ceergaabo iyo weliba gaadiid waxaana gabagabadiina ay taageerayaasha urur siyaasadeedka talawadaaga isugu soo biyashubteen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada ceergaabo iyagoona halkaasi ay kala hadleen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka talawadaaga u qaabilsan gobolka sanaaga cuqaal madax dhaqameed iyo weliba haldoor kala duwan war ma codka soo ma siin doonta wadaag iyo xisbi wadani codka waxaan siinaynaa toosana waa talawadaag salaadka muslimka ugu qaalisan weeye xisbigan waxaa la yidhahdaa talawadaag baa la yidhahdaa waxaan ugu ducaynayaa guul baan ugu ducaynayaa guul ayaad u ciyaaraysanaad baan idinku soo dhoweynayaa waxa watanin dhallinyaro ah mahdi ibraahim buuba anigu waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii kulmiye raggii muuse bixi iyo siilaayo soo dhisay baan ka mid ahaa waxaan leeyahay muuse bixi xukunkaasi waa dhammaadeha ka tego maxamed ismaaciila xisbiga talawadaag waa u codayneynaa waa soo dhawayneynaa xisbiga ururka talawadaag wuxuu taagan yahay isbeddel isbeddel buu taagan yahay waxaynu codka hoosena siinaynaa ururka talawadaag codka hoosena waxaynu siinaynaa ha noolaato somalilan ha noolaato xisbiga kulmiye ha dhaco xisbiga kulmiye ha dhaco ururka talawadaag ha guulaysto horta marka hore salaan kaliya laaba waxaan idinka sidaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka talawadaag ibraahim mahdi buuba mayga guddooteen dalka uu hogaaminayo madaxweynaha ciro cabdiraxmaan ciro codkeenna sooma siino ciro codkeenna labaad sooma siino talawadaag kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet